odayaashii dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo yimid xal u helida culada magaalada Laascanood ayaa habeenkii xalay ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi oo kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Soomaaliland. War qoraal ah oo laga soo saaray kulankaasi ayaa waxaa lagu yiri sidani: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa habeenimadii xalay kulan casho sharaf ah la qaatay odayaashii dhaqanka ee iskood isu xilqaamay ee nabadda iyo walaaltinimada u yimid dalka si ay uga qayb noqdaan arrinta nabad ku soo dabaalida magaalada Laascanood. Madaxweynuhu waxa uga mahadceliyey, ayaa la yiri odayaasha, dadaalkooda iyo dhabaradaygii ay ka muujiyeen xal u helidda nabadda magaalada Laascanood iyagoo muddo ku sugnaa dalka. Waxaanu madaxweynuhu kula dardaarmay inay halkaa ka sii wadaan dadaalkooda nabad raadinta, ka dowlad ahaana ay ku garab taagan yihiin, sida ay horeba ugu muujiyeen kalsoonida cid kasta oo nabad u socota colaadda Laascanoodna wanaageeda wada. Waxamse Khadar Maxamed, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, Hargeysa. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها